كلهم رأسن دعوة ديال ميلول بعد جوكتان هل كانوا الدنيا تاني فوق كسر دواعي برامج كوبان وان كجها هذي دونا هو رلا حريرة ودن كإثيوبيا وحنا كسر قاضن دونا هذي وقول لسامح لبق قطب أو لحريرة حالة جود ودن كإثيوبيا جرهان لنا عاد دبلوماسية دي دلالة الرجل وزارة أبي أحمد كذب إسبدل كي أما وده هذا الذي سجي كوحدة تي بي ألف لوجود أحد حادين يي أو أركو إن أو قولك جار عقلت وان هالكن كوسو قاضن دونا عقبضها لنا عدى قال لذا يس خلافاتكو ولي قده هيتو بيوا وكتا غي هاي وحنسو قاضن دونا دور ميلود او كالدوان او مدوالبا اي كجرتو وليسيو فربضن او لحريرا سامين كو يلان اي حالة دا ودن كيتو بي وحاكلتو وان ديبو ملح سيارو كوبان كو سامين دونا وذا حضالة دي دولة فدرال كيتو بي اي كوح دا تي بي الاف لغود ميي حالة دودي إيوه إيادانا بلحالكا يارين تاسي كودن بيس مقالكا صاحب دين اللو وذاكو عندكو ما تنتين آرادين يلاسو قشدين عنكو بلونو ودن كيثو بيا سيدا اللو وذا سعوتين حالة دها كتاقنا وحي أهيان كو دبلماسية ديد سياسة ديد وقودها إيو ديبادة انتبا وحينا تاسي كانتا يسكو دعايا بلاران وقودها ودن كيثو بيا كردعا وقومي ودولد يمام القبلدية دا يسكو دعان سيجارة سلوى سوتين مامل غبالات كي تي بي الف يدولة فضلال كادغال حوك بدن او لبسانا سوداي ايا دحمر ديغان كورمادا دعوين كالدوان ومدسو تاغنا تحنانا صو اها ايا يدنا كتاغن او جبهاد ليدا هذا اولا iyo jabhada kala to qoomiyada oromada iyo maamulka dawladda deegaanka oromada u dhaxay sidaas la mid ah deegaanka amxarada waxa iyadana ka jiray isku dhacyo kala duwan inkasta oo aragtida deegaanka amxarada ay ka duwanayd aragtida deegaanada kale oo iyaga mar walba aragtidoodu ay ahayd mid midaysan marka la fiiriyo danaha deegaanka amxarada iyo shacabkooda guud ahaan Itoobiyaana wixii caqabad iyo arqalada yimaada iyagu ay mid ka ahaayeen arimahaasi waa kuwi wada hadalladu ay ka dhasheen gudaha iyo dibadda intaba waana kii la isugu yimid falanqeyn kala duwan oo laga sameeyayna waxa la soo afjaray midii TPLF arinta TPLF iyo dawladda federaalka Ethiopia waxa ka dhashay in deegaanka amxaradu uu mar kale tobaxayoobo oo isaguna dhinac u ordo oo uu yiraahdo anaga ayaa meeshana laga saaraya Abi Ahmed Dagaal buu nagu soo qaaday iyo xeebo kale to lamida taas macnaheedu ma aysan ahayn in iyaga weerar toos lagu qaaday laakiin waxyaabo danahooda way u arkayeen in uusan sii socon karin hadii TPLF dawladda ay qayb ka soo noqdaan ayay urinayeen kuwaasi oo aan horey halkan uga hadalay ku noqoshadeeduna hadda uusan micna badan keenaynin laakiin ay ugu muhiimsanaayeen arrimo la xiriira sadbursiga siyaasadeed ee dawladda federaalka ay ku haysteen dhowrkii sano ee la soo dhaafay in waxyaabo badan oo iyagu ay doonayeen in laga bedelo xeerarka iyo dhaqamada qawaaniinta waddanka Ethiopia ayna ahayd soo jireenkoodii iyagu ay lahaayeen in dib loogu soo celiyo waa midii kaantay khilaafaadkii diimaha ee dhawaan dhashay inkastoo hadda ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in xal laga gaaray arrimahaas iyaga waxa kale oo meesha ku jirtay in deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo hub fara badan oo gacantooda galay xilligii dagaalada socdeen ay ku xalaashanayeen laakiin gobolada Walkeyt iyo Raaya marna ma dhici doonto in ay amxaara si toos ah u haysato sababtuna waxa ay tahay TPLF fashiskii lala galay ee caalamka iyo midowga Afrika uu la galay ay meel arintaas uga dhacaysa kooxda TPLF iyo dawladda federaalkii way isku soo dhawaanayaan maalmihii ugu dambeeyay waliba ra'iisul wasaare Abi Ahmed waxaana laga yaabaa isbeddeladu in ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha xaaladda mustaqbalka waddanka Ethiopia tusaale ahaan afyeenka kooxda TPLF Getachew Reid oo dhawaan hadlay waxa uu sheegay isagoo la hadlay warbaahinta afka deegaanka Tigray ku hadashay Dimitri Wayana in ay dawladda federaalka sidii ay saami qaybsigooda u heli lahaayeen ay kala hadli doonaan isagoo sheegay wali inay caqabado ku gadaaman yihiin sidaasi la mid ah kooxda TPLF talaabooyinka ay qaaday ee kala to waxa ka mid ah inay dib u habeyn iyo dhismo deegaanadoodii ay ku sameeyaan oo isku tashi ayay dhinacaasna ka wada waxa kale oo kooxda TPLF ay doonaysa in ay dib u qabsato ama u la wareegto deegaanada Raaya iyo Walkeyt oo iyagana dhaqdhaqaaq iyo isku dayo la xiriira arrimahaasi laga dareemayay maalmihii la soo dhaafay deegaanadaasi iyo deegaanada kale oo ay ku hareereysan ama u dhaw
هل كاسمر كارين تاعن تاعي أم حارض وحدون يعني علي سارن رئيس الوزراء أبي أحمد وحائنا سمعين إن أي صار سارن استتمنتية كل دوان أما قرا لك كل دوان أو كل ليلة يعني رئيس الوزراء حزب بي بي كل ليلة يعني إن تشدان أو يجو إسكو أو تشدان أو بهن يعني أو حيا والله مذا تاسي وحكم مذا وحيا بها السبب تاي إن قار كم مذا ماذا حد الحزبية ديجان كام حارض وقوة ولي بحق جرين تاع حبسية الله تحابه oo nin ka mid ah qoliyaha xaqjirinta xisbina waday ka aha ayaa xabsiga loo taxabay isla maantadanba magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia sida aan xogo kala duwan ku helay waxa kale oo jirta in dagaaladan ka taagan shaawa iyo meelo kale oo deegaanka amxaarada ay doonayaan in ay ku kiciyaan xasarada hor leh marka halkaasina waa arin iyaduna caqabadeeda iyo dhibaatooda leh dhinaca deegaanka oromada wali dhacdooyin kala duwan ayaa laga soo sheegaya oo la xiriira jabhada oromada ee oola iyo sidoo kale to maamulka deegaanka kadib markii ay dhawaan diideen wada hadaladii lagu heshiyay ee la xiriiray in ay miiska wada hadalka la isugu yimaado meeshana laga saaro madaxa jabhada oola arintaas iyada uu iska fogay ra'iisul wasaaraha abi axmed marka caqabada guud oo gudaha wadankiisa ah dagaaladaas iyo qulqulatooyinkaasi ka deegaanka canfarta iyo Soomaalida u dhaxay oo kamid yahay ee sidoo kale to dhabuub iyo meelo kale to sidaas la mid ah dhacdooyin ayaa ka jira bishaan gulgumis waxyaabahaasi oo dhan ilaa iyo hadda xal looma helin waana xasarada taagan oo wadanka Ethiopia gudihiisa saameyn ballaaran ku leh ayna dawladdu u baahan tahay inay wax ka qabato ra'iisul wasaaruhu shaqadaas waxa uu xilsaaray xukuumadiisa iyo golaha wasiirada oo uu sheegay inay muhiim tahay in arintaas iyada ay wax ka qabtaan guud ahaanba marka la fiiriyana waxaad moodaa wali culayskeedu inuu taagan yahay waliba in la doonayo oo ay jiraan dad kale oo ra'iisul wasaaraha siyaasadiisan cusub inay minjaxaabiyaan oo qulqulatooyin iyo qalalaaso hor leh ka dhaxawuraya gudaha wadanka Ethiopia iyaduna waa ay jirtaa sida aan xogo kala duwan ku helay halkaas markaad fiiriso marka ee ra'iisul wasaaruhu waxa uu qaaday talaabooyin dhowr ah oo ay ugu horeeyso isbeddel dhinaca diblomaasiyadda in la sameeyo gudaha wadankana waxa ka jira dhaqaaqyo laakiin aan ku horeeyna dadaalada dhinaca diblomaasiyadeed ee banaanka ka jira wasiirka arrimaha maaliyadda ee wadanka Ethiopia Ahmed Shida Maxamed waxa uu ku sugan yahay isbuucyadii la soo dhaafay wadanka Shiinaha waxauna kulamo la yeeshay mas'uuliyiin sarsare oo dawladda Shiinaha ugu horeeyo wasiirka maaliyadda ee wadanka Shiinaha waxay ka wada hadlayeen iskaashi buuxa oo labadaas dhinac ay yeeshaan sidii xiriirka labada dal sare loogu sii qaadi lahaa iyo sidoo kale dawladda Shiinaha oo doonaysa in Ethiopia xilligan ku qanciso in la siiyo qandaraasyo cusub iyo dhismayaal oo ay mashaariic horumarineed ku sameeyso dawladda Ethiopia oo wasiirku wakiilka yahay waxay si weyn u amaantay mashaariicda horumarineed ee Shiinuhu oo Afrika ka wado taasi oo ay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wax khiyaanooyin ah oo ku hoos duugan ayna tahay mid la xiriirta horumarin wax iswadaarsi ixtiraam madax nanida wadamadana aysan faragelin halka waxaad moodaa in reer galbeedka loo duur xulay wadanka ruushka safiirkiisa wadanka Ethiopia fadhiya iyo dawladda Ethiopia xilli ay maanta dabaaldeg dawladda ruushku sameeyneysay oo sanad guradii 120 iyo dheeraad ka soo wareegtay xilligii jamhuuriyadda Shiinaha ee hadda la shuuciga la aasaasay iyagana waxa ay ka wada hadlayeen arrimo la xiriira xiriirka labada dal waxa ay dawladda Shiinuhu sheegtay ee dawladda ruushka aan iraahdo in ay si laba koor jibaari doonto dadaalada iyo xiriirka dhaqan dhaqaale ee ay leeyihiin wadanka Ethiopia dawladda Ethiopia mas'uuliyiinta ka qayb galay oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda wasiirudulaha wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid ahaydna aad ayay arintaas iyada u amaantay in ruushku uu la leeyahay xiriir wanaagsan sidoo kale to xiriirka wadamadan ama labadan wadan ee dhinaca bariga reer galbeedkan aysan waayadan isku wanaagsanayn Ethiopia inay xiriir la sameysato hadda ma soo bilaabanin ee tan iyo intii dagaaladii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda ay jireen iyo Abiy Ahmed imaatinkiisi oo siyaasadda reer galbeedka aysan wali isla jaan qaadin waxaad moodaa inay si weyn uga faa'iideysanaysay dawladda Ethiopia arrimahaas iyaga ah welina waa ay sii wadaa waana mid kanta hadda wufuuda kala duwan iyo dadaalada la xiriira wadamada wadanka Morocco iyo Ethiopia kulan ayaa dhexmaray iyagana looga wada hadlay sidii xiriirka loo sii caalamiyeyn lahaa sarana loogu sii qaadi lahaa arrimahaasi oo dhan waxaad moodaa in dawladda Ethiopia ay uga goleedahay dadaalo diblomaasiyadeed oo muddooyinka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda intaba ay ka waday ayna doonayso inay xiriirka ay caalamka la leedahay ku xoojiso caqabadaha gudaheedana
si gooni gooni ah ama khaas ah loo xaliyo ugu horeysay midii la xirirtay dhinaca TPLF gudahaana ra'iisul wasaaro sidaas la mid ah dadaalo kala duwan ayaa ka socda sida aan xogo kala duwan ku helayno oo is soo dhawaansho sidii loo sameyn lahaa wada hadal guud iyo in waxyaabaha hadda jira xasaradaha ah aan la danqin ama si weyn aan loo danqin tartiibal inta la la sameyn kara masalix la sameeyo laakiin aad moodo meelo badan oo ka mid ah inay ka fursanayn tusaalahan deegaanka oromada oo kaleeto dagaalo xoog badan oo ka socda iyo in dawladdi duulaan lagu yahay oo jabhadii ay duulaan ku tahay waxa laga yaabaa inayna gacan ka fursanin sidaas la mid ah amxaara iyo dawladda inay isu gacan qaadaan way adkaan doontaa balse leh laakiin waxay isku day doonaan dadaal kala duwan ay ku fashilnaan siyaasada ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isku soo wada duuduubay xaaladda waddanka Ethiopia iyo waxaabihii ugu dambeeyay ugu waana ee hadda guud ahaan wadanka ka jira qodobadaas ayaan ka xusi karaa oo warbaahinta caalamka tan maxalliga gudaha wadanka Ethiopia iyo tan wadamadan hadda aan sheegnay in ay wada hadal leeyihiin inta baan ka soo xiganay xogahaasi kooban aan idin ka soo dhignay tan iyo kulanti dambe abaahda dunida idin la nabadgelyo.